بايسكل كوسو جيد قف بالآذن والله هذا سير وعاد نفسك قوي ليش تلنكا انت اوتك تدورد تورد حكلي مددين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل وين سيدا ودي ملك سودو ندافد كجوغتان وبرك المقال الصب وحد كعد سنه صاحبيال مقال كان ان لايك سارتان بوغن فيسبوك عبد الرساق احمد حطت كو صوت هنا ان اد كصوبيرتو اد بدو ما سيدي صاحبي لو يدي مهدلنيه وحد يكون مهدلنيه مهدلنتيده او بلان بلا ادنا لو مهدلنيه الموضوع ان ما تدوني ان كاد بلس لكن مقال كان وحويا مقال aynu uga hadlayna mowduuc aad u xasaas ah marka laga yimaado hal mowduuc oo musaaro nicmo jokoriyo arinkoodu qabsiye hayaan kaasa en waxa weeyaan wiil walaalkeena oo Soomaaliyeed oo Facebook iyo YouTube ra abukur culusow oo garanasan culusow oo garanasay ah nin social media isticmaala horta xaaskiisa xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad sare ah siiyo commentiga ugu soo duceey oo bagaransa ilaahay caafiyade hadda youtube ga daawanaysa dad facebook ga daawanaysa labadaba waxaan ka codsanayaa aw codsiga aan wataa waxa uu yahay walaalkeen ducayna ku kaabno muqaalkana aan like saarno si uu walaalkeen u helo caawimo fara badan abu gar culusow haaskiisa way wuxuu wada jirin oo wada garansan waxa uu sheegay inuu imka ku dhawaad 2 sano ka hor social media ka daayay kabi ahaanba social media uu ka saaray oo isagu reerkiisa u xamaasho halka kali uga xamaashana ay tahay aaladaha social media sida YouTube iyo Facebook oo labadaba reerkiisa ka biin jiray waxaan wada ogsoonahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira ku nool social media hadaba haaskiisa waxa uu sheegay in xanuunka uu hayo uu noqday xanuun isaga ka tagayn iyo reerkiisa labadaba in badan ayuu walaalkeen wax badan naga qarinayay oo iska aamusnaa oo reerkiisa isagu maamulinayay oo magaranaysa xanuunka xaaskiisa haya ula tacaaliyay balse laakiin intii loogu talagalay farax ayay ka baxday waxa qoraalkiisa ka mid ahaa wuxuu sidoo kale mudan oo uu sheegay ma doonaynin inaan idin la wadaago arrimaha qoyskayga iyo reerkayga balse laakiin arrin iga awood badan ayaa timi oo ah in xaaskaygu ay kali qalinka gelayso arrinkaas oo igu kalifay xitaa inaan magaranaysa iska bixin kari waayo kaladii dhaqtarka lagu haynay kadibna aan u soo qaaday gurigeyga oo aan keeno fiira gaara haaskaygu 4 bilood ka hor ayaa u mushay ilmo yar ayaa naaska siisa ilmaha yar ee naaska siiso asiga qudhiisu dhibaato wax uga imaan karta haaska yaani ay hooyadu xanuunsanaysa oo aan awoodin ilmihi naaska siiso waxa kala ku taray inaan awoodin inuu muqaal haaskiisu xanuunsanaysa ku dumdo hadaba caawimo balaana ayuu nooga baxay walaalkeen aan garab istaagno aan gacan siino oo aan gacan qabano abukur culusow in badan buu kaa qusliyay aniga adiga weyniga qusliyay walaalkeen maanta duxu nooga baahanyahay anigu waxaan ka mid ahay dadka daawan jira kuxdhaa inkastoo wax ka tabanayay laakiin maanta tabashada meesha ma taalo waxaan ka tabanayay haddaan sheego waxa weeyaan waqti baa jira facebook page lahaa facebook page-ka yacni waxa jira adeegga qoonin page-ka haysiin baa la saaraa haddeer baaniga page-ka haysiin baa saaran yacni si youtube-ka kala lacag sameeya allah wala min isagu lahayn kala ma garanayo akoon ay ku qoranta magaca isagu isticmaalaa bukur culusow ayaa koobrad laga qabtay oo muqaalkii inta laga saaray sinta laga qaaday lagu daaway maanta taa lagu soo gudbiyay maanta garab istaag walaalkeen uga baahan yahay aan gacan qabano oo walaalkeen ku garab istaagno duco waxa kaliya qaban karta waa duco hadaa jeeb ku dhaantana jeeb wuxuu ku dir akoonadiisa inta aad kala xirido jeebka yaani waxaad ku awooday waa dheer tahay ugu dir in badan miniga qustay walaalkeen waqti badan ayaan ku madadaalay oo dad yacni soo qaata afrikaana oo magaraas aniga qusin jiray maanta waxaan u baahanahay maanta isaga ka qusin lahay haddii isagu shalatay aniga qusin lahay inagu waa maanta xiliga inagu qusin lahay marka please aan please waxaad ku asanaya saaxiibyaal muqaalka inaad like saartaan si meel fog u gaaro dad caawiye walaalkeen u helo si u helo dad garab istaaga aanad ku codsanaya allah caafiyo waan ku soo ducaynaa walaal waxaan ku leenahay insha allah billahi kariim xaaskaagu caafimaad doonta aduna caafimaad qabaya social media haguugu soo noqon doontaa oo aad isticmaali doontaa oo aad noqon doontaa qof social media sidiisi hore ugu soo noqda markay talaga yimaado taa halka kaga kaalay waxaa jira muqaal codo maanta barnaamijka soo galay muqaalkani waxa uu sheegayaa codkani waxa uu sheegayaa nicmo jokori sheegaysa in ilka casa sixri doonto inteen iskursan ka hor ay wada sheekaysan jireen su-aal baan ku weydiinayaa aduu daawada halka ku jirta waxaan ku leeyay ma aaminsanta ilka casa inuu yahay qof sixiran waqti xaadirkan joogo ma ku leeyay adiga inuu sixriyay in kale waxaan doonayaa
codkan in iyo wada dhegeysano kadibna dareenkiin yaragtiin aynu ku dhiibno. Okay, muqaalku intaa inoo eegaado. Yaani codku intaa inoo eegaado. Ma dooniyo muqaal ama codta oo si dheeraan soo qaato. Qof inaad seerto ama aad dhibaataysoo waxa la mid ah qofka inaad dishay. Horta jacaylku aad badan yahay oo qofku wax kasta ama sabab kasta oo sida qofka kusoo jiido ayaad samaynaysaa. Yar la hada xafad ba qoshaysoo xaqiiqa cali. Albaabkan ugu furan yahay. Runti waxaan wada ogsoonahay hadduu qofku yani jacayl yahay oo caynkaasa dareema inuu wax niyadiisa kasoo ga isaga inuu islaan sameeyo ama joker alaabteeda ha asturo waana walaashiina anu cabteeda banaanka maskiinayno ma jeclaan inaan cabteeda banaanka keeno muuqaalkan umaan soo qaadana ceebaheeda banaanka keenaanu intay faafinaysan iyagu taalla waxaan leeyahay shir gudban walaashiin guulaysan leh intii xumaanka wadana waxaan leeyahay xumaanta allaha soo afjaro dahr cala sunaha mid baan leeyahay anigu waa inaan soomaaliyeed oday soomaaliyeed oo adiguna tahay fadl wax kaa soo muuqaalkaygan hadda taawato ilaan ku dheeri ilaan ku dheeri inaad miskiinta inaad taa miskiinta walaashayna iskaga xadho waa iska diisa nargaata inaad karunaato qofka dumaanad wax kasta kugu samaysay inaad adigu socoto meeyadu kama soconayso markaa adigu ka soco ilaahay baa nus ka dhigay oo magaransaa iyagii soo koobay markaa iska daa codkaa sirtaa baraabushada soo galana waxaa ku leeyay inuu ilaahay ceebtaada asturo inta walaashayna ceebtaada asturto ayay maanta ahayd haddii uu baraabushada soo galay halkaa ku daaya si kastaba noqoto ilgacsan sixran umeeka wuxuu yahay ninkaa shaqaysanayd magaalada ordaya waxa uu joogaa hadeerto yurub qof sixranmaas haas kuma dhaqmo laakiin dee wax kasta allahu aclam ilaahay baa inagu maca codkan inuu yar yahay in kala oo la ogeysiiya wadduunka wax kastaa ka dhaca ma hogi ma hubno allahu aclam ilaahay baa ogsi kasta wuxudhacay si kasta wax jiraan ilaahay baana la kaashanaynaa inuu xumaanta inaga reebo wanaagana magaraasaa ina faro ilaahkuy wanaagka tusa wada toosan uu tuso alla inaga dhigo inta xumaan iska haysana inu ilaahay soo kala gaaro inta wanaag soo haysana inu ilaahay magaransa ususii magaransa ususii barakay ususii wanaajiyo si kastaba ha ahaato daawadayaal aad iyo aad baad umahadsantihiin waad ku mahadsantahay kabdaashinig soo biritaankiina haddaad hore joogto mahadsanta hadaad cusubtaan soo dhow daawade waxaan ka codsanay muuqaalka aad leegsaartay bugeena facebook cabdisaaq maxamed haddaad ku cusubtaan inaad soo falow garayso ood ugu soo biirto aad iyo aad baad umahadsantahay muuqaalka muuqaalka xidda kumitir waxaad kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.